wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray magaalada Buurama waxaana kormeer ku sameeyay goobaha biyo baarinta laga sameynayo ee ku yaala magaalada Buurama iyo duleedkeeda waxaana wasiirka kormeerkiisani ku weelinayay mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo mas'uuliyiinta shirkadda adeega biyaha ee Shaba waxaana wasiirku ka warbixiyay socdaalkiisa iyo ujeedooyinka la xiriira waxaana uu yiri way Buurama biyo hesha imika cabasho waxa laga muujinayaa biyihii waxa kaliil xagaana weyn ku jira iyo kaliil baa soo gashay dhibaatada ay keenaysa biyo la'aantaasi magaalada tii waliba xanuunkaas iyo farxalkii hawlay noo dheer yihiin waynu garanaynaa imika muddo dib nooga dhacay way ballan qaadeen odayaashii halkani hawsha ayada inaan dhibaato ka imanayn laakiin cabasho ay sheeganayaan cabashadii olmos waa saddexdaa qodob bay kusoo urursaa iyo kadib shaabe iyo innaka oo wada jira wixii aynu ka yeelana wixii dambe marka hawshaasi dhammaato taas ay xaq u leeyihiin sidoo kale barasaabka gobolka awdal meyarka magaalada Buurama iyo maareeyaha shirkadda adeega biyaha ee Shaba iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen in wixii ka dhiman ceelal inuu u dhagax dhigo wixii xidheedan u baahan iyo wixii talo u baahanba inuu maanta hawshan oo muhiimadeeda leh runtii oo aanan ahayn arrin fudud aanay ahayn oo ay tahay arrin muhiim ku ah jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaan gaar ahaan degmada Buurama ku ah muhiim maanta waa gabagabo wasiirkiina waa nala joogaa bulshadii ama kumanaysigii meesha deegaankii iyo wixiiba waan soo wada aragnay waa kama dambaystii wasiirka ayaa dhagax dhigaya dardaarkii u dambeeyey iyo wixii lagu ballamayna wasiirka sheegaya ceel cusub oo ay wasaaradda iyo iska kaashan doonaan UNICEF laynooga muxuu ahaa qodoo laynoo dhagax dhigo iyadoo baahi degdeg ah ay ku soo korodhay magaalada Buurama waxaan rajaynaynaa ceelkani inuu ku meelgaad u dabooli doono baahida biyaha ee magaalada inta uu mashruucii galbeedka aynu saaka soo marnay hawshiisa gacanta lagu hayo oo insha allah waa saakana dardaaran ka soo bixisay in la dedejiyo intii taagigii hore qaadi jiray weli ma wada hayno 500 baan ka haynaa waxaan rajaynaynaa oo UNICEF noogu ballan qaaday taangi labaad oo isagura 500 oo mitir kuub qaada in barxadan inaga soo horjeeda laga iyaduna ay ka dhisto oo annaguna aan kaalintayada sida caadaduba ahayd aan kagala qayb qaadano marka waxaan kugu soo dhoweynayaa taangigii shaqadiisii way bilaabatay qasabadihiina waa lagu xidhay shanta ceel mid walba waxa la saarayaa 102 banal oo midkiiba xooggiisu yahay 300 waat waxay soo saarayaan in la mida maxay hedaanay generatorkaas inta uu sameynayo xaruntana waxa la saarayaa 1250 banal waad garanaysaan dhulka ay u baahanaysa intay leeg tahay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland maxamed muuse diriye isagu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaga wasaaradda ay qorsheynayaan in biyaha magaalada Buurama la sii horumariyo ceelashii bariga magaalada oo runtii biyo yareyn badan ku timid oo aan ku filayn magaaladii iyo kuwii galbeedka oo aan weli dhammaystirmin oo waqti qaadanaya sidaa daraaddeed in kan loogu sii kabo magaaladii oo sida aynu wada ogsoonahay magaalooyinkeennu way 3 laabmeen ama way 4 laabmeen marka laga bilaabo Buurama ilaa bari u soco magaalooyinkeenna waaweyn oo dhan maanta populationkii biyaha ay isticmaalaan imika loogu talagalay iyo ka maanta jooga waa 3 jibaar ama 4 jibaar si kastaba ha ahaatee kormeerkani ayaa waxaa garab socday mashaariic kala duwan oo wasiirku dhagaxa dhigay maxamed cabdilaahi dabshid karsan tv magaalada Buurama